Assalamu alaikum asxaabta ku soo dhawaada jinalkayga Amina. Biyatay adduunka meel kasta ka joogtiin waani salaami. Asxaabta maanta maxaa rabaa inaan ila sheergaraysto marka saan isoo weydiisin Amina alaabta marka meelaha salka ay jirta noo sheeg ay idhihi jirteen. Sanadka sane maxaan sameeyaa Black Friday haul aan sameeyaa sanad kasta. Black Friday haul maxaa la wadaa waqtiga oo maxaa la wadankan anaga joogno ajnabiga ah maxay qabaan Christmas ay qabaan Christmas ka bacdina maxay qabaan Christmas maanta detay beri camal maxaa qabnaa wax la dhahayo sale sale maxaa waa la soo raqiisiya aad aad raqiis loogu dhigaya maxaa la dhahaa mid Black Friday ay dhahaan mid maxay dhahaan Boxing Day ay dhahaan laba gooni u kala baxaa marka maxay sameeyaan company kasto dugaamo kasto online koodi ama dukaan koodi maxay ka dhigaan alaab kasto raqiis ha ahaada dharka ha ahaada boorsiyaalaha ha ahaada maxala meekaabaha ha ahaada barfuumiyaalaha ha ahaada maacuunka ha ahaada cuntada wax kasto maxay ka dhigaan raqiis ay ka dhigaan marka maxaan jeclahay sanad kasto markuu gaaro marka seelka ay jiraan waxaan ka gato inaan la wadaago sanadka hore haddaad tagtin Black Friday haulkeygi waa arkaysin waxaan ka gatay kambaniyaalaha ama dugaamaha aan ka soo gatay wixii dhan isku keenay videona iga soo suubiyay maxaan sameeyayaa maxaa la description-ka meesha wax lagu qorqoro comment-ka ma comment-ka korkiisa ka sii koreeyo maxaan ku soo qori doonaa kambaniyaalaha alaabtan ka gatay iyo raqiisyaalaha qabaan inta maxaan ku astaa baakiyaal badan oo ku astaa alaabahan gatay aan rabaa inaan jecel aan ila sheergaraysto kii lamaad maxaan jeclahay dad oo markas wax gagata ma ihi maxaa jecel markaan wax gadalaayo sanad kasta la gaaro wax yar aniga aan gadalaayo oo ruuxaygi aniga jeclaaday aan jeclahay inaan gato kabacdina la wadaago maxaa waada hooynaha ilmaheena keligooda wax ugu gadnaa ugu faa'iideynaa wax kasta ilmaheena wax kasta ugu gadnaa dhar ha ahaado kabo ha ahaado boorso ha ahaado wax kasta ay tahay laakiin marmar naga hooyo tahay haysahi maamin inaa adigan kastoo yar isfarxiisa aa wax gadataa adigoo qabta alaab halkoo shay mise lamadoo shay gado since anigaan ahay youtuber maxaa waay inaan gataa wax aan jeclahay meekaabo haddii meekaabahan wax iga maqan meekaab kale ka gato aan maxaan jeclahay markaan channelkayga soo fadhiisana anigoo is soo toosi ama meekaab daanismaya meekaabyaal kale gongooni oo noocyaal ah inaan is sameeyo ayaama ma soo gelin meekaabka laakiin waa soo socdaa baakiyaalaha halkaan aan iibuuxaa marka maxaan itusaa waxaan maalinta aan seelka oo jiro inaan ka soo qaatay aan ka soo gatay aan itusaa halkaanoo iyaal xabad xabad kambaniyaalahan ka gatay haddii dukaanka ay tahay ama online koodi inta baaka iyaalaha baakada waa furi dhinacaan geeskan adreskan ka qareeya iyo geeskan adreskan ka qareeya marka saas ma u kala xasuustay maxaa lahaa kambaniyaalaha qaarina maxaa lahaa mareykanka aan ka gatay qaarina maxaa ka gatay waddanka London ka gatay qaarina Mareykanka ka gatay Mareykanka markaan ka gatay sale zaid ay qabaan Mareykanka meekaabo meelaha oo ka imaado waa alaabta laakiin waddanka markuu imaado maxay naga qaataan maxaa la hayaa customer care naga qaataan extra double money aan la qaataa alaabta lagu soo dhiibi delivery aan bixinay boosashkuna lagu soo dhiibi alaabtiisa lacagtiisa ka sii badan aan sii bixinaa marka maxaa la hayaa maxaan gatay kambaniga la dhahay Juve Place maxaa waa aad aad aan u jeclahay maxaa la hayaa ahaado maxaa la highlightkiisa ha ahaado ashaaryaalihiisa aad iyadan ugu dambeeyaa haddana maxaa la ma qabi asxaabta foundationkoodii ma haasi magaaladii waan kasoo jijiriyey waan ka waayay laakiin mareykanka maxaan arkay 70% because mareykanka ku yaala Juve Place mareykanka markaan arkay online kooda inay raqiis egtaa instagram kooda waa baxay online kooda ka gatay laakiin markuu halkan ii imaaday maxaan bixiyey extra lacag kooda maxay dhihin ma bixiska bacdin markuu ii imaaday shalay lacag badan iga qaateen maxaa la yidhaahay online lacagtina ugu bixisaa halkan maxaan ku haastaa maxaa la Juve Place aan ku haastaa oo maxaa la hayaa foundationkiisa saasoona u yaala foundationkan maxaa la hayaa maxaa arkay aad aad inuu fiican yahay ama magic maxaa la kalariyaal noocee ay qabaan ani maxaan qaatay bow coat ka la dhahay aan qaatay wili ma marsalin wili ma sharawin wili ma ogi kalarkeega saxda ay tahay waxaana online ka aan ka gatay waay aan qiyaasi haday tahay kalarkeega kambani kasta makeupkiisa kalarihiisa kala gooni waay laakiin maxaa sidhisaa halkan kambani dad soo gadta kambaniga aan u tagta
iskuna markay qaadalay inuu ka midow inuu ka cadaada laga yaaba marka maxaa loo qiyaasnimo aan ku qaatay kalarkan oo la dhahay bow coat la dhahay bow coat noocaas aan qaatay maxaan ka halan ka qaatay asxaabta maxaa la dhahay concealer aan ka qaatay concealer kooda isagani saas u yeelaa isku baakadti waa kulli way isku ogtahay kalarkan ka qaatay waa magic concealer toban iyo lix aan ka qaatay sidoo aragteen asxaabta waa concealer concealer maxaa indhaha hoosisaa soo mariya indhaha korkiisaa soo mariya suniyaha girka sanka a soo mariya concealer video hadaa jeceshin makeup nigaga soo suubiyay kambanigan alaabtood collectionka dhan comment hoos igu dhaafa kabacdi asxaabta halkan maxaan ku haysaa maxaa lahay juve place aan ku haysaa ama magic sitting powder white sand aan ku haysaa white sand maxaa la cad oo maxaa laha oo cara eh camal waa caradi camal soo maxaa la saas u yeela ma ogi haddee kalarkay tahay laakiin kalaryaal uu ogku camalay u ogtahay oo maxaala aniga qabo maxaa lahaye indhaha hoosiisay daamaha wejiga dhan aa marta kataa waa maxaala border waay border oo magaciis ah waay kambanigaas usigani saasoo u yeela asxaabta n juvey maxaa lahaye place maxaan ka qaatay ani juvey baaladan jeclanaan juvey place maxaan ka qaatay the zara by juvey ashaarahooday inaba caadi maho waa the best of the best ashaaro company an aad aadan ugu dambeeya aadan ugu halay saasuu u yeelaa kabacdi asxaabteedii maxaan inta ku haasaa maxaa lahaye daamaha gadguduudka laga dhigaayo alaabtaas oo daamahan ku dhahay jubiibkaaga dhigaayo oo la dhahayo magaciisii ahen palish maxaa haasa the queen palette aha the queen palette saasuuna u yeelaa queen palette waay baalashayaala isugu wax badan ee waa sideed xab inay taamulaa video naga soo sameeyaa kabacdi asxaabta maxaan ku asaa maxaa lahaye kan maxaa la foundation kala qaatay lama foundation kan hadduu igu cadaado alis kan kalkista oo maaraynka ee isku qasaa soo maxaan qaatay maxaa laha foundation kalan qaatay wiili ma ogi ma isku broweynin aqoon ma ulihi maxaa la ashaarahooda iyo highlightkooda aa marsada dhadhalaalkooda laakiin foundationkood wiili ma isticmaalin iyo alaabtan hadda ugu dambeysa soo gurtay maxaa sameeyaa inaan video naga soo suubiyo foundationka saasuu u yeelaa waa cash balance alah cash balance kan ani qaatay magacan qaatay oo isku ageysiiyey maxaala foundationka maxaan sameeyayaa video oo gooni ah kambanigan aan isticmaalay keligiis kambanigan keligiis aan isticmaalay aan video nagaga soo duubaya soo maxaan ku halay alaabtan raqiisan ku halay laakiin markay iisoo direen maxay dhihin haddaa intaas bixisa marku waddankan kuu soo galo lacag ma bixiso markoo imaaday waddanka maxaa laisoo diray email a la dhahay alaabtan kusoo gaaraya adigoo lacagtaan bixinin 24 pound oo lacagtiin waddankan ee bixiya la dhahay waan bixiyey kabacdi aa lai keenay maalintiisa kal okay asxaabteedii black friday maxaan ka gartay maxaa lahaye huda beauty ani maxaa la alaabta sasan iskugu fiicannay maxaan ka jeclaa sitting bordarkeedii iyo maxaa lahaye eyelinerkeedaan aad ugu halay ka ashaarohayd sas ma ugu halay huda beauty maxaan ka gartay sel weyn ee qabtay aad iyo aad u weynahay usigani saas u yeelaa baakada usigani saas u yeelaa baakada huda beauty maxaa laha maxay qabtay sel aad iyo aad u weyn ee qabtay soo alaabteeda qaar ka gartay laakiin marka waddankaa lii keenay keer maxaa lahaa customer care aan bixiyey waakana alaabta waan fifiiriyey alaabta waan fifiiriyey asxaabta maxaan ka qaatay maxaa lahaa geedkan because iyadoo marsalaysa arkay dadka shacabka dhanaa marsadaan aad aada ma ii cajibay raqays 10 iyo 3 pound 100 8 pound 100 ma xasuus intaan ka bixiyey seel weynay qabtay marka maxaan qaatay dhalaalkan dhaladan saas u weyn waa ujeed dhala soo u weynaya aada u weynaya wejiga dhanaa marsala makeup ka bacay makeup koorka dhanaa marsa kataa oo aad u weyn woo idili aad aadaana ugu halay aadoo lii cajibay maxaana aamina waan qaadalayaa why not yunow marmar waana isfaxisaa waaye ina adigana markinoo naftaadi waxaa u gadataa soo waakaay aniga makeup aadaan u jeclahay makeup artis qof mu u mariy anigaa marsadaa makeupkaygi wixiygi dhan laakiin aad aada ugu dambeeya makeabo anigoo ka wax badan wili wax waa gataa iyo kambaniyaala alaab iyo soo dhidhiwaa meekaaway waxaas
kabacdi asxaabta maxaa la arkiyee maxaa lahaye hudubiitu aasharoogan olfalio ol dhahoy obsession alna so olafalfalia arkisa ujeedin kalaraha ma ogi laakiin al aashero olaata afar baan ka bixiya jira oo igu naqday ilmaha kalarkii kuli dheelan camal so usiga markay gadalay maxaan u maleeyaa 8 alaa 6 inaan ka bixiya oo maleey maxsuusti rasiid gelin jaa halkan waa ka saaray so saas u yeelaa ka bacda asxaabta maxaa arkay instagramka aniga aad u fiirsadaa maxaa lahay shacabka iyo hudubiyada naftigeeda alaabteed kale arag iska faafaliyeyso alaabteed faaliyeyso qurux ah maxaa lahaa aisha arugan oo maxaa lahaa sida reesaatadu og saas u yeelaa oo maxaa lahaa lamada gis different color ku yeelaa marka maxaan jeclaaday inaan gato on shalba special interview iniga nigaga soo suubiyo aan jeclaaday so haddaa iniga hudubiyada aad jeceshin alaabteed sida iniga aniga niga soo warbixiyo okay saaxiibteedii halkan maxaan ku hayaa maxaa la lahaa concealer aan ku hayaa full coverage concealer kalarkii ma aqaanay been mini sheegay oo maxaa lahaa the beauty concealerkeedi video la ka fiirsaday so kisto mid aniga ii shabhaayo toasty almond loose kaas oo maxaa lahaa oo almond ka ah oo aqwaay saas u yala kalarkiisi marka maxaa la dhahay usigu saas u yala marka maxaan hay concealer keen waa la faaliya aamina shacabkayga dadkayga Soomaali af Soomaali wala hadasha la share karaa sida ka haleen marka sel ee tahay ka gataan ee sel kala hadda uu jiraa so usigu concealer waa okay saaxiibtay mid ka kala qaatu waa contour daamaha inta dhub la dhiga sanka daarta san ben inaa yeesho ta markana dhub eh oo neefs karin camal inaa oo lagu suubi camal markana blaster jil mindi laga soo digli laga soo qaxali camal daamaha soo dheeda markana aan bujigay saxan waa laakin markii rawo yiriis inaa ka dhigso inaa soo dhaano ee hadii rawan bushmeey ila weyni hosta meelana soo maray aan ka soo dhiga so hudu beauty oo maxaan ku haasaa contourkeedi bronze cream kiisi halkan ku haasta saasoono u yeela en color kiisi medium aan qaati color oo medium color madow ne haasa color oo medium ne haasa color stone okay we haasa so ani wadaa color oo okay okay haasa habta ben mini sheega huda beauty foundation ke aad aan jeclaa huda beauty foundation keedi I love it laakiin markii kooga aan gadalay maxaan qaatay cinema waa qarfa oo nooc kale ka aniga qaatay kala iga madow kooga markaan mustad kala keega ogtaa lama daqiiq ka bacad wax u dhigaan ku dhay digsi aan biirkan amalo iga dhiga so as I have theory and to kala maxaan qaatay gingerbread maxaa waay qarfa rooti aan qaatay kalarkaas la dhahay qarfa rooti I hope kalarkeega inay taadeen naqli markana waan ooyayaa toman iyo saddex baan ka bixiyay toman iyo saddex maya pan mod dollar ahaan ka wada toman iyo saddex dollar because website keda ka gati dollar ahaan waa inta lacagteena markii oo xagga la fiiri raqiis oo noo qabsala marka raqiis aan ku halay toman iyo saddex dollar inta muxuu noqdaa 9 iyo 10 oo noqdaa saas u yeelaa okay asxaabteeda ka bacda maxaa la company kal aan alaab ka gatay company kal maxaa la hadba ka isku soo aruuriyay hal meel ah maniga tusa maxaa la makeup revolution iyo company kal alaab iyo alaab kal isdhexgeliyo waay okay asxaabtee makeup revolution maxaan ka qaatay maxaa la hayay baking powder oo maxaa la hayay oo chocolate banana maxaa la en maxala shukulaati oo moos ah saas oo iyala maxaa la dhahay aad u fiican maxaan ku halay 4 oo lacagti inta qol 4 baan sale maxay haasan 50% konton oo maxaa la haye sale ay qabaan saas oo iyala en wal faali aad loo faaliyay marka maxaan jeclaad inaan ka toor qis ay tahay so why not ma oo gormi makeup aan balaa doona qof inaa umare qof jaa oo soo maray gabar saaxibadeed weyn ka hashay oo isoo noqota laakiin ana waqti ahaan laakiin la cala amal hadii makeup aan noqo doona qof inaa umariyo makeup ay kulli kuwan haasta halkan maxaa ku haasta coconut oo maxaa la haa baking powder oo kaasoo kokana waa qumbo saasoo u yeela kan maxaa la sisa ida loo faali maxaa la
شبيبينك واي على ده سو واي نات أنا كي نات كتو أشربه مت كان المحاكم بحي سجل واي and concealer fix محل revolution واي سو حنا revolution واي make revolution محل سيتم بورك كيسي وسجن medium yellow واي ساسو ويا لا medium yellow ساسو ويا لا so so yana maxaa way makeup border waa jiga la marsad inta soo mariyo way okay asxaabteedii halkan maxaan ku hayaa face mask oo dabiic aan ku hasa oo laga sameeyay avocado laga sameeyay saaso u yala usigaan maxaan ka bixiyay laba iyo baran ka bixiyay seel ay hayeen oo ahay ala hada seel ku way hasa avocado face mask way so dabiic sidaan maxaa la hayaa umar marsado markaan aan wax aan ka gaaran qasoogiisa so sigan ku bashaalaya okay asxaabteedi ka baad inta maxaan ku asa alaaba ku asa aan jeclaaday oo rabo inaan sharibo and maxaan ku asa inta ma og waxa ku jira maxaa suustay wixii aan ka gatay maxaa la video laakiin igu sameey maxaa malee wax biriq biriq aan malaya biriq biriq kanin maxaa waa sigoo kalarkiis ah waa kambaniga la dhahayo What's the company name? Okay, so I have the company name is Mahala Perfection. Allah, Perfection. Wow, I'm going to use a color agar a khati o Mahala BB amal indaha Mahala wa lahadi so gilio. Khurrah eh, o mkahale, suga jalo, suga gudu, suga mkahale. Lakin, color agar iga isa iya man mark Mahala wa Mahan jala ina nigu so sameyo. Makeup ina nigu so subi o khurrah badan an shariyal inni bi'ad ini. Mark, Allah ta so mkati. Okay, saxaabteedii inta maxaa ku haastaa alash. Alash maxaa laga wadaa baalaha indhaha la geliyo. Baalaha indhaha waan ka dambeeyaa markii on video, especially YouTube sax soo fadhiisana ina harto. Hal gabbaniyaan aad u jecla, waan ka dambeeyaa YouTube maxaa ahay gabadhii oo alash markaa soo fadhiisana xerogays ka sayni ka bacdina isbarasi loo xerto. Ka bacdina video badan iga soo suubi sida loo xerto ashaaro. Maxaa la alashka. baalaha indhaha inta ugu jira wuu buuxaa kasoo fur waa fiiriyay marka wax badan aan qaatay seel weyn qabeen haddaa isticmaashaa discount code-gayga amina beauty 20 lawaatan iyadoo seel qaban kambanigan 20% off alaga si aad magaciga daa isticmaashaa anigan been nisha wax aan ku halooyo malo daraadiin ay ugu siiyeen ahay maxay arkeen channelkeygi alashkooda aad inoo inoo isticmaalo kabacdi ay la soo xiriireen waxayna shacabkaaga maxaa rabnaa siino inaa wax laga jaro lacagta deeq soo wax naga gartaan waa kaay asxaabta sasu yaala maxaa qaata kuwa lama saddex afar shan lixdodoba sagaal xabo iyo frantiya qaatay frantiya hodan jecla franti oo mara maxaa qaatay oo krana qaatay haddana frantical oo maxaan ka qaatay magaciisa maxay qabeen seel weyn ay qabeen marka seelku weyn kan gaas frantical aan la furayna alashkood waa ka siisa laakiin noocii hor qaar aan kusoo darsaday iyo noocyaal cusub ah so alashka wuxuu eedaa qaar walaashigaan u diraya because maxaa laha alashyaal weyn ma jeclo anina alash weyn qaarkood waa xirtaa marmarko alash yurisin marmar waa xirtaa marka maxaan jeclaaday heen walaasheed idinsa aamin alaash aan barili waa alaash iisha kee fiican ka marigay fiican marka alaash wengan kambaniga indhaha baalaha maxaa la london ku yaala onlinekooda kakada ka tiin percent of nal ugu siiya so frantigood waa kana sasu ugu yaala asxaabta sanda soo bixi waa size 7 aan qaatay size 7 foto ka say 7 oo franti oo qurux badan aad ahayn stone kiisin ka baxayni sida u jeedin soo asaarta marka qaar maxaan ka sii doonaa alaabtan walaashii igu weyn oo mareekan ka joogta dir doona inta ay yariska dhan iida jacalo ku yariska iida u qaadi kuwa kale ee store roon ana isku qaadi ee kuwa kale ee yaala rawaana usku daro alaab kale aan u diyo marka si iida baalaba isu dhiibto walaashida jacalay sahra maridi I love you so much. Okay, so happy day. How come how come? I love receipt. How come it's not okay? Into my house. So happy day. Mahal hai. Brown pants. I'm actually here. Calling Sunny. I love Marcy Dubai. Mahal hai. Come with me. Go on. Hai style.
Stilla, nej, stilla. Stilla! Stilla! Stilla, how I? Nej, af engelsk, når af engelsk, når jeg tøs. Stilla! Så så ujæla. Så lige har bare lov at tage det. Er det må jeg tage pipinga? Alat og markas er vi nang to markas an online kød gælo. Walige der messa. Mahalo wala amine biye bgadal. Walige go homra. Så markii ugu horeey aan halay aan alaabtoodii inna markii aan sheero marasta xasaas soo mar maris dhalaal way aad aad u qax badan waa arkay online kuma kacis dugaan ku arkay laakiin qaali u hay markay selka ay tahay 5 pound 6 pound 4 pound 6 pound 7 pound oo qaali ay soo tumaa la tumaa 3 madafo so markii selka hoos ay sel ay tahay aad aad ay sel u tahay aan ka faa'iideystaa asxaabta Stilla maxaan ka qaatay geedaha saas u dhalaalayo video maxaan nagu soo dalbaday inaan isa sameeyo waka asri sir aan makeup badan qabta Instagram ka makeup badan aan soo dubtay hadii wax kama ku darsadeen because marmar ina aniga naftigi ina is farxiyo wax yar aan ka taalaab qurux badan ah maxaa la marko hooyo hadaa tahay asri in gado wax yar is dalam shee hadaa gado adoo qabta hadaa alaabta lamadu halka wax jab soo galo so ima kali wad ma adeen isfiri naftaadi fiiri isdiri gili frantigina waa kaade okay saaxiibteed maxadays aamin aad alaab ka dhamaadanaya makeup list arusta makeup waa jeclaa iyo ka dambeya beauty bay hey girl beauty bay ada beauty bay 50% todobaad iyo 50% markas sale haasta sale kooda ka dambeeya saaxiib ben ni sheegay beauty bay alaabta waxay leedahay dumay ka bixin aamina sale weyn haasta maxaa wa LA girl brand way suni ha lagu talgalay maxaa la hayaa in waterproof ay biyahani dadku ku taan macayd way indha hoos marsakta suni ha soo marsakta maxaan ka bixin 2 pound ka bixin 2 pound daba lahag ma waxa suuq tago roti hadii ka dalada roti ina fmi go oo ani oo alaab kale inta ugu jira oo stella ah ka war wixirna isku qasay alaab kale oo stella ay ugu jira oo dhahaayo waterproof all day same ha meel haba qaati okay lama qaati halkaan walaashiyay siya okay maxaa kan waterproof ay suni halka lagu talgalay markaa oo maxaa la suni qalinka marisa miski kalarkaas sida umrada oo u dhaqaaqin gacantaada sas aad dheer misro kugu do inso kugu dhaqaaqin inta maxaa ku haasta lip liner shimaha lagu talgalay inta maxaa ku haasta wet and wire foundation oo kuasa foundation sasu iyala sahab lama pound ka bixin lama pound lacagta inta oo pound ahaan eh wadanka aan joogo lama pound wax ma haasta inta maxaa ku haasta concealer oo maxaa ku haasta wet and wire sasu iyala halkan maxaa ku haasta qalin oo bushmaha oo kafee ah hadii rabo color nude soo marso kafee ka soo marsala ka baad nude ka dhaxda ka soo geliya ka baad intana maxaa ku haasta glittery aan ku haasta oo eyeliner ah maxaa la hay glitter waa biraq biraq dhandaan gees line ama ku soo samaysata waa video ar wayna niyo soo subiyo usigo dahabi iyo usigo qalin ah qalinkiisina waa kaay quraxa usiga maxaa ku soo bixiyay 60 something waa intana maxaa ku haya brushiya aadi ehenin oo shafiifa waka beauty bay inta aan ka kartay baakada swing ee lama shiel oo suurida okay saxtay halkan maxaa ku sa primark ku sa primark sampo u yela baakada leeyaan halkan ku furo ku sistaagtay okay saxtay primark maxaa ka kartay maxaa la hay galuug oo maxaa la suniya ah oo la dhahay dough ala dough Primark maxaa qaatay 1.50 of polish or cafe oo oo saas u yaalo kala qurux badan Primark alaab maxay keenay makeup ah raqiis waa laakiin makeup hoodi very very quality way imaxaa qaatay lip liner oo maxaa qaatay oo nude aan qaatay fox nude oo dhahay saas u yaala lip liner oo the way okay halkan maxaa ku qaatay Primark aan ku qaatay oo raisatadiisi oo saas u yaalo kala tawil ma furin maxaan jeclaa inaan sharibo sagaashan cents aan laga bixiyo sagaashan p 1 pound hadaan madhamo shilin hadaan madhamo oo reesaata ah iyo asxaabta maxaan ka qaatay reesaata kalaan ka qaatay reesaatada noocaan kisto qaali waay 1 pound and 50 oo Primark ah waaye
iyo maxaan ka qaatay lip, maxaa lip gloss, lip liner ka qaatay, lip liner waxaan ka qaatay asxaabta 4 xabo oo lip liner ayaan ka qaatay. Jafiifo waa kale, araka waan ka halay aan ku dhe seel oo maxay haaseen oo aad aad u weyn haaseen waa ka intaas meesha waan gartay oo falahay waa glitter gloss. Waa glitter gloss maxaa waaye lip gloss amal waaye oo bishimaha loogu talagalo salsaliid oo laakiin biraq biraq ku jiro kabanigaas. Iyo maxaan ka qaatay maxaa stick foundation, stick foundation saas oo u yaala asxaabta foundation oo maxaa waa oo stick qori camal ah wajiga la marsado. Iyo maxaan ka qaatay oo maxaa la dhahay kan kalarku maxaa waarto kalarku sidoo nunud camal oo waara nunud ayn oo dahabi ku jiro camal dahabina ahayn aan ka qaatay oo biji biji camal ah saas oo u yaala usigin kala qurux badan waa ka asxaabteedii sida oo aragteen alaabta aan gatay maalinta raqiiska jiray waaye waa Black Friday aan ka gatay seerka ala maantay hayaan seerka bishaan dhan ala bisha soo socdo oo bilaabkiisi allah tomankiisa umaleeya aa jiri doonaa ka gata onlineka waaye ama dukaamahooda aad taga gatay meesha adigu kuu dhow meesha adigu kuu iisiyeysan aad tagaysa ana marka inaad suuqa taga lahay saf gala lahay inta gala lahay ilma iga dow jiid maan talaafankiiga iska qaadalaa saas leeda dhahaa kan baskitka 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 onlineka dhak kabacda maxaa soo jirsadaa seel maxaa soo jirsadaa qof discountiisa koodka ah aan soo qaataa waa soo gashtaa waa kusoo gataa ani haddii qabani kambanig haddii anina ka qabo discount koodi oo magacayga ah amel beauty sidii oo maxaalahay maxaalahay tilashis ah waa ka qaataa keegi magacaygaas isagoo seel jiro ama magacayga isticmaala aan ku gataa fraatigaas magacayga ku gatay lashiskina magacayga ku sii gatay raqiis oo zaid isagoo 70% of ahay ama maxaa lagu sii dhigay 70-80% of intaas alaab ah maxaan ku halay 13 shilin aan ku halay asxaabta ka waran hee soo asxaabteed sidoo aragteen meykaba heege meykab adaana ugu dambeeya insha allah wax kale haddii soo gatin waan ila sheer garaysa doonaa hadda video aan kashen tamsaa suubiya asxaabihiin la sheer garaysta comment ka bixiya beelka taabta beelka maganiisa maxaa video kasta aniga soo geliyo sidoo iniga nigu soo gaaro hadda maxaa rabaa inaan idho always stay shapipa hadda maxaa rabaa inaan idho maa salaam guys bye.